Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada muuqaal cusub. Kobci oo kordhi maskaxdaada qaab aadan weliga arkin. Ma doonaysaa in aad kordhiso maskaxdaada? Haddaba waa nuuce oo aad ku kordhin kartaa maskaxdaada. Hawalwelin hana murugoonin. Waxaan kuu hayaa 6 qodob oo aad ku kordhin karto maskaxdaada. Qodobka koowaad, exercise. Waa in aad samaysaa aalmiinto. Sida ogsoonahay, aalmiintada waxay kordhisaa maskaxda qofka bini'aadamka ah. Waa in aad samaysaa aalmiito badan si uu jirkeena u wanaagsanaano. Waayo, maadaama jirkeena aalmiintada siinayno ay caafimaad joogto u tahay. Aalmiintada waxay kordhisaa xasuusta qofka, waxayna ka hortagtaa maskax fadhinta qofka. Walaal, waan kula dardaarmayaa in aad samayso aalmiito badan si aad u hesho caafimaad buuxo. Waxaana kula talin lahay in aad la saaxiibto aalmiitada. Qodobka labaad, cab ama ku dadaal kafeega. Maxaa yeelay wuxuu kordhiyaa kafeega fikirka maskaxdaada si wanaagsanna ayay u shaqaysaa, taasoo kuu sababayso in aad si wanaagsan u qiimeyso xaaladaha maskaxda qaban karo. Inkastoo kafeega jirka ku jiraynin waqti dheer, yacni saameynta maskaxda ma ku jiri doonto wax badan oo aan fogeyn. Qodobka saddexaad, qoraxda. Hel oo isku dhig qoraxda. Waa aalmiintada iyo qoraxda hal meel ayay isla galaan, waana u faa'iido jirka. Balse qoraxda maskaxda ma siiso in ku filan, laakiin qoraxda waxay faa'iido u tahay jirka bini'aadanka, taasoo siin karto maadada loo yaqaano vitamin D, kana ilaali doonto cudurka rickettsia ama aan u naqaano dalbada. Balse maadadan vitamin D waxay ka hortagaysaa in oo jirka daciifo. Qodobka afaraad, hurdada. Ku dadaal hurdo. Haddii aad hurdo, waxaad helaysaa hurdo caafimaad leh. Haddii aad ku dadaasho hurdada 6 ilaa 8 saacadood habeen kasta, waxaad helaysaa hurdo caafimaad leh. Seexo waqti kugu filan. Waxay maskaxdaada hurdada siin doontaa caafimaad lama filaan ah. Waayo maskaxda waxay u shaqaysaa sidii hore si ka duwan ayay u shaqaynaysaa, taasoo si dhaqsi ah wax ku qaban karto ama aad ku fahmi karto. Sida hadallada, sarbeebka, gabayada, xasuusahaaga, xifdinta quraanka iyo weliba maadooyinka guud ahaan aqoonta. Hadalkaa kuu soo koobo, haddaadan qaadan hurdo kugu filan, maskax fiican meesha kuma haysid, mana ku hay doontid ebed. Waa hubaal, tijaabi. Qodobka shanaad, cun cunto isku dheelitiran, weliba oo nafaqo leh oo siin karto maskaxdaada. Siiba ku dadaal cuntooyinka ku jirto ama ka buuxda maadada loo yaqaano vitamin E, sida looska, galleyda, qamatida, afakaadhada iyo wixii la mid ah. Cuntooyinkan waxay kor u qaadaysaa joogtaynta maskaxdaada ee wax ku qaban karto. Qodobka 6aad, oo ah tan ugu dambeyso, ku dadaal cayaaraha maskaxda dhisa, kagana baahan in aad ciyaarto cayaarahan si aad xal ugu gaadho ciyaarta natiijadeeda, waayo waxay kordhisaa maskaxda ciyaarahan. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena. Wabillaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.